wanaagsan daawadayaal halkan waa CSTV xarunta dhexe ee Muqdisho waxaan ahay Cumar Yuusuf Maxamed qodobada aad daawan doontana waxa ugu waaweyn si hayaa wasiirka gargaarka oo ka warramay xaaladda bini'aadnimo ee dalka maamulka gobolka Banaadir oo kulan degdeg ah ka yeeshay arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho maxkamada cadaado oo maanta la horgeeyay saddex eedaysanayaal oo loo heeso inay dhac u geysteen shacabka ku dhaqan gudaha degmadaasi magaalada Baydhabo oo lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee bini'aadnimada xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye oo shuruudo soo saaray iyo waliba deeq raashin ah oo la gaarsiiyay magaalada Qardho ee gobolka Karkar qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenka ee telefishinka City ku soo dhawaada isagii oo intaas ka faahfaahsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal aynu ku bilaabnay si hayaa wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warramay xaaladda bini'aadnimo ee dalka xilli maanta magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamul goboleedada dalka qaarkood laga xusay maalintan caalamiga ah ee bini'aadnimada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ay si ogaan doonto xubnaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadnimo si hayaa wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa ka warbixiyay xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya isagoona si kala gooni-gooni ah u xusay xubno ka shaqeynaya gargaarka oo siyaabooyin kala duwan loogu kala dilay gudaha dalka sanad kasta 19ka Agoosto waxaa adduunka dhan laga xusaa maalinta caalamiga ee bini'aadnimada si loo qadariyo loona xushmeeyo shaqaalaha ka shaqeeya meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan ee adduunka oo dhan annagoo xasuusanayno dhammaan shaqaalaha gargaarka oo naftooda ku waayayna ayagoo waajibaadkooda gudanaya haddana waxaan sanadkan si gaar ah u maamusaynaa shaqaalaha gargaarka ee shaqadooda iyo gurmadka si waday iyada oo jiro safmarka coronavirus oo abuuray duruufo qalabsan oo aad u dhib badan dowladda Soomaaliya waxay ammaan iyo maamuus u sameynaysaa geesida naftooda u huray dadka kale u gargaaran waxaan xasuusanaynaa gaar ahaan dadka sida labadii kalkaaliye oo si bini'aadnimo u shaqeynaya naftooda ku waayay ayagoo dadkooda iyo dalkooda kala dagaalay safmarka COVID-19 sidoo kale waxaan halkan si gaar ah ugu xusaynaa todobadii qof oo si xushnimo lagu xasuuqay ee deegaanka Gololey degmada Balcad iyo dhammaan kuwa ay dhibta soo gaadhay ayaga oo dadkooda u adeegaya shaki kuma jiro in sanadkan bulshada ka shaqeysa gargaarka bini'aadnimo ee Soomaaliya ay weyso xubno baal dahab ah ugu jiro dadaalka bini'aadnimo waxaan soo qaadi karaa haliyada Xaawa Cabdi oo dhawaan gaariyootay waxaan la murugsanahay geeridooda innaga oo qadarin iyo qiimo weyn u hayno shaqooyinka waaweynaha ee dalka u hayeen dhibta soo gaarta shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka waxay caqabad ku tahay howlfulinta gargaarka iyo la caawiyo dadka u baahan caawinaad waxaan sanadkan safmarka COVID-19 u sii murjiyay xaaladda bini'aadnimo wuxuu abuuray baahiyo horleh ee gargaarkana abuuray meelo cusub oo aan horey baahi ugu jirin sida magaalooyinka wuxuu sii kordhiyay culaysyada shaqo oo ay wajahayeen bulshada ka shaqeysa gargaarka munaasabada sanadkan iyadoo la weynaanayo ka go'aanshaha shaqaalaha gargaarka ee guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan dalkeena Soomaaliya waxaana dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu baaqaynaa in ay taageeraan la shaqeeyaan shaqaalaha gargaarka ayna iyagoo dhaxdooda iskaalmeeyaan gargaar ku u baahan gaar ahaan bulshooyinka wajahaya musiibooyinka iyo saameynta safmarka ugu dambeyn sanad kasta waxaan bixinaa abaalmarino aan ugu talagalnay dadkii ka shaqeeyeen waxqabadka bini'aadnimo sanadkan waxaan u garanay abaalmarintan muassasada Xaawa Cabdi Foundation ayada ay gudoomi doonaan gabdhaha ay ka tagtay marxuumadda Dr. Deeq Aadan Maxamed iyo Dr. Aamina Aadan Maxamed waasi hayaa wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya magaalada cadaado waxaa maanta maxkamad lagu horgeeyay saddex dhalinyaro oo la sheegay in ay dhac u geysan jireen dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi cabdicaziis cabdiraxmaan xasan cabdicaziis haykal ayaa ka warramaya maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta cadaado oo maanta la horgeeyay afar dhalinyaro ah oo la sheegay in xilliyada habeenkii ay taleefanada ka dhacaan dadka shacabka sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda qaybta cadaado saddexda nin oo kala ah kow khaalid cabdi axmed labo cabdirasaaq macalin xasan afar
uu ka janoone 15kii bisha 8aad 2020ka ayaa waxa soo eedeeyay nilka la yiraahdo Xirsi Cismaan Ugaas oo sheegay gabar uu dhalay oo la yiraahdo Fadhi Xirsi Cismaan inay jidka u galeen habeen madow gabadhaas oo ka mid ahayd dhaqaatiirta isbitaalka degmada Cadaado ka shaqeysa saddex dhagaxna ay ku dhifteen oo saddexdooduna bar ay gaarsiyeen ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda Cadaado Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa diray xukunka maxkamadda labada nin oo kala ah Cabdirasaaq iyo Uuke ee lagu soo eedeeyay in ay yihiin rag cadaystayaal saddex lix bilood oo xariga ayaa maxkamaddu ku xukuntay iyo xuquuqaha ay qirteen oo ah dhiiga iyo maalka sida Cabdirasaaq wuxuu qirtay gabadha Fadhi la yiraahdo magax dagar madaxa inuu u geystay gabadha la yiraahdo Ismahaan Asayrna taleefan ay ka qaateen asayni kale sidoo kale labada nin oo kale ah Khalid Abdi Ahmed iyo ninka la yiraahdo Iimaan Idris Hamse Iimaan Idris Hamse ayagana oo qirtay nina uu qirtay inuu dagaab dhana wax ka dhagaxayay taleefanka wax ka qaatay ninka kalena uu yiri taleefanka qaatay taleefanka ku hadlan ku iibsanayay saddex bilood oo xabsi aan ayana ku xukun kaliya ma ahan cadaalada degmooyinka sidaas oo kale lagu arko dhalinyarada xilliyada habeenkii dhac u geysta shacabka Cabdiciis Cabdiraxmaan Xasan Cabdiciis Haykal Raadiyo Hay Telefishka City magaalada Muqdisho aad baad u mahadsantahay Haykal magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha amaanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir Kusimaha duqa caasimadda ee Muqdisho aan gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir gudoomiye kulan looga hadlayay xoojinta amniga gobolka Banaadir kulanka kadib ayaa waxa warbaahinta kala hadlay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Arab waxana uu sheegay in ujeedada kulanka uu ahaa sidii loo xoojin lahaa amniga Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta shir gudoomiyay ee kulan loogu hadlayay amniga caasimadda Muqdisho kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo waliba agaashinka guud ee amniga caasimadda Muqdisho sidoo kale gudoomiyasha degmooyinka iyo saraakiisha laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan ayaa shirka goobjoog ka ahaa kulanka ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyadoona la isla qaatay howlgallo baaritaan oo joogto ah in laga sameeyo xaafadaha iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho si amniga caasimadda wax weyn ee loogu bedelo ugu dambeyntii shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa laga codsaday in ay sii laba jibaaraan wada shaqeynta ay la leeyihiin laamaha ammaanka si loogu hortago falalka amni darro oo ay kooxaha argagixisada ah ay ka geystaan caasimadda magaalada Muqdisho iyagoo beegsanaya shacabka qaybahooda kala gedisan iyo weliba ganacsiga guud ahaan shirka ayuu ahaa mid diiradda lagu saarayay sugidda amniga caasimadda Muqdisho sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana maalmaha fudud ee nagu soo hayso ay shacabkaba ay dareemi doonaan in isbeddel weyn oo dhinaca amniga ah laga sameyn doono caasimaddan Muqdisho waa afayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu xuseeyay maalinta bini'aadnimada Suleyxa Qasiman Cabdi ayaa ka warbixinaysa kulan lagu xuseeyay maalinta bini'aadnimada adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay kulanka kana hadlay ayaa dhammaan dadka ka shaqeeyay hay'adaha samafalka ugu hambalyeeyay maalinta kuna dhiirigeliyay hawsha adag ay u hayaan aha 19 Agoosto oo ka beegan maalinta World Humanitarian Day oo ah maalinta oo samafalyaalka adduunka wali hambalyeeyayna dhammaan hay'adaha gargaarka shaqaalaha dadka oo muxsiniinta oo ku qayb qaadan gargaarka wali la naamay raayo is hor un wada kaalmada iyo meel raayo is gargaarka liimada dadka tabaaleysan hambalyo dareen dhammaan shaqaalaha gargaarka
qaybo sho kala duwan ha caafimaad ka nutrition ka han oo meel raay sama falada kala kala duwan ee wali faday intii aan ka dhawaay suusoon ku ar erayada mudan wasiirka hay'adda wasaaradda gargaarka imaraynta masiibooyinka mudan Cabdi Qadir Sheekh Ali Baraka geeko ee taariikhda 19 Agoosto 2020 oo ku beegan maalintii binaadnimada adduunka ama lankasaa World Humanitarian Day ya xafiiska wasaaradda arrimaha gargaarka maareynta masiibooyinka ku qabanay xaflad gaaban oo soo koynay oo ka sheekayaana xaalado jara oo ay ka shaqeeyaan dadka shaqeeyo humanitarian ka arrimaha binaadnimada ka shaqeeyo sidaas la dareertaan wal sahlan ma ah in qof ka shaqeeyo ya arrimaha binaadnimada ka shaqeeyo wal sahlan ma ah way la dareernay in may leeyahay dhibaatooyin badan oo soo kulmaaw caqabado badan la kulmaaw lan hadii mar ka shaqeeyo arrimaha humanitarian ka binaadnimada way waa hawl eeg meel aan dhib badan oo dadka runtii lan lan adkaysto kor maayna eed dhib badan oo marka guud ahaan horta way lahaa koofur galbeed hambalyo maalintan waa maalintina maalinta humanitarian daygi waaye taas waxaan seen ka hambalyo shaqada faylaysan ku qabteen arrimoogii la hamaray sanadkan 19 ka dhamaatay iyo 20kan ilaa haddii la roogo kaasoo meel raay soo isan ka shaqeeyeen duruufo adag oo isan meel raay koor seedaseen arrimo meel raay soo haweenka barakaca fatahadaha ayaha ee hadana way ka saayday covid 19 oo runtii cudur meel raay soo haliska dadka intaas dhan way dabarkan dhigteen in isan meel raay wal ku qabtaan ka shaqeeytan riskigaas iyo meel raay soo dhibaatooyinkaas ogno in meel raay dad badan oo ka shaqeeyay arrimo gargaarka ka shaqeeyay ka dhimaadaan sanad walba 19 Agoosto waxaa dhamaan dunida laga xusaa maalinta binaadnimada adduunka Suleyxa Siman Cabdi raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho magaalada Hargeysa ee Soomaaliland waxaa maanta shir jiraayid ku qabtay madaxda xisbiga talada haysa ee kulmiye waxaa warbixintan eegaya Cabdi Aziz Cabdiraxmaan Heykal xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ayaa war ka soo saaray dadka doonaya inay u tartamaan gudoomiyaha ay gudoomiyey ku xiyeenka xisbigaasi gudoomiyaha gudiga doorashooyinka xisbigaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xidig oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xubin kasta oo xisbiga kamid ah ay u tartami karto hoggaanka xisbiga kulmiye sidoo kale aynan jirin cid gaar ah loo tixgelinayo xisbiga kulmiye sida lagu yaqaanay horena uu u sameen jiray waa xisbi furan xubin kasta oo xisbiga kamid ah oo u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga ama ku xigeenadiisa waxaan walaan maanta ka cadeynaynaa oo ka sheegaynaa inay u furan tahay ee aanu ahayn cid xisbi cid u xiran ama cid lagu cimaamadayo waa lagu tartamayaa waa la isugu imanayaa waa u furan yahay ciddii hunguriga iyo hankaasi uu ku jiro haddaba waa inay jiraan tallaabooyin la raacayo iyo waxyaalo la raacayo oo dadkaas shuruudo loo dhigay oo ay buuxiyeen halkan waxaan ku cadeynaynaa shuruudaha aanu rabno cid kasta oo doonaysa inay soo tartantaa in ay shuruudahan buuxiso marka hore koow shardiga koowaad xubinta u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenada waa inuu 10 sanadood ee u dambeeyay xisbiga kulmiye ka mid ahaa contribution oo ku darsaday kaf oo ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay oo laga dhexarkayay 10 sanadood u dambeeyay contribution kuma aha inuu lacag bixiyo qoloog uma jeedno waaba iska yartay cidda lacag bixinaysay laakiin inuu yahay qof taladiisa reygiisa ololihiisa kambeynkiisa maskaxdiisa joogitaankiisa xaadiritaankiisa intuba xisbiga ka dhex muuqato oo lagu dhex yaqaano xisbiga kulmiye laba xubinta u tartamaysa gudoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbigu waa in aanu ahayn xubin lagu yaqaano lagu bartay ama mar hore soo sameeyey intuu xisbiga kulmiye isagoo ka mid ah intuu ka baxay oo xisbi kale galay ama urur kale galay haddana dib ugu soo noqday waa inuu yahay xubin rasmiya oo kulmiye lagu yaqaanay hadduu yahay dadka guurguura ee maalinna xisbi gala maalinna ka yimaada maalinba middan u arkaa
وشروطها اللي قرر يبي يبو كم دي أنا قطر ثمانين شرط الصدحات مشرحين تا قدومية هي قدومية كحين الحس بقطر ثمانية وأين اللي بدي السنة دي قدم بيه ودن كده جناية رسمي كوا هاي ودن كسي تتكذب عليه شيء يدقن كيسة ينوعي دودة يفهم كران labada sanadood ee ugu dambeeyay waa inay wadanka deganaayeen oo ay joogaan afar xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto gudoomiyaha xisbiga waa inay bixiso 129 milyan oo Soomaaliland shilin xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto gudoomiyaha ku xigeenka koobaad labaad saddexaad iyo afraadna waa inay bixiso 68 milyan oo Soomaaliland shilin lacagtaasi cilin ma laha عند اللي علم مايو هذول دعوفكو يهدانو دعين يهدون تقول عقتب بحيو تناسلو مدن اللي علم ماي علش ملها وخرج كل الدنيا شركة إن لغو مامرو العقتب أصبح الله بحيو يا وضم بين بشه سبتمبر شنتي ده وين السوق عدا هل كل الله طلع عليه وكان جد ذا قبنا قبضه بشه سبتمبر شنتي ده وضم بين وما نت وضم مشدر لنكا مشرحو شغوي كانوا ترتمى يوين السوق بيا عد سجيسة وقرال أح يتشجد وشرح يحي وفهمتني تانا مشرحو وين السوق بيا أو كان ورقديسة دم بلا أنت يتيسع في ما تقبك عبد العزيز عبد الرحمن حسن عبد العزيز هيكل رادية هي تلفزيون ستي مجلة من مقدسه مجلة قرنو قبل كا بنتو لانو تقانو كركار وحا ماانتا لغارسيي شعبكا كوردقان غرغار لو قوتو لغلي مركلة سلوية قاسمان عبدية ياكا ورميسا دادكي او ساميي دادكي مغالا دا خرده اي مامولكا بنتو لان ايا لغارسيي قرمد سوغو ترى لعاق يراشين شيق محمد يوسف دادا اوكا مدها قدiga ايا شيغي ان قدiga اي هول في عن او قبسونتاي وحا او نكالو شيغي ان اي حوليهي لوكين اي دادكي لو قوتو لغلي halka awl dadka gooni ay qaateen oo ay doorashooyin ku galeen bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin thumma salaatu wassalaamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi washaabihi maanta waxaan joognaa maalinta saddexaad oo la qaybinayo gurmadka hadda qarno gurmadka oo qaybinayo maalinta furitaanka iyo shalay oo ay dadka laga dhintay maanta oo la wado kategoriga koowaad oo aad ugu hooseeyay dad gaaray 229 horena waxa loo baxsay dad gaaray 200 shalana waxa la bixiyay 7 qof oo ahaa 8 qof oo ahaa dadkii laga dhintay waxaan arkayna marka xaaladu si u socoto runaanti aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka ay sameynayaan amniga arkaysan Tali Cabdi Fataax iyo ragisa iyo maamulka intaba shaqaduna meel fiican bay maraysaa dadkan waxaan la wadaageynaa waxa xalaal barqa la qaybsada fadhi ku dirada waxaan rabnaa bari aan laga sheekeyo xoolihi dadkii baa la siiyay awl waxay xoolihi waa lagu shaqatay doorasho lagu galay wadaada 300 qaatay laakiin maanta waxa xoolihi dadka la siinaya intaas aan karnaa xalaasha bal dadkii ku dadaan ilaahayna laga baqo shaqadana la wado balantaydu waxa weey amaanadii nala saaray inaan gudano oo sida ilaahay ogyahay u gudano waxaan wax kaga doodanaa waa ilaahay xaqiisa marka 229 bari 210 saada masaas u socodaysa ilaa 1400 dhamaan marka waa u mahadcelinaya dawladda Puntland oo madaxweynuhu yahay Dr. Saciid Cabdullaahi Dani iyo maarta gudigii fatahaada saxaafada amniga dadka xitaa sharafta loo dhabarkayga fadhiya oo dad aad u qiimo badan dhamaan waxaan leeyahay khayr ku waan waxa la siiyay 429 qof iyo 8 qof oo laga dhintay deeqdan la gaarsiiyay dadka reer qardho ayaa qayb ka ah deeqa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka halkaasii ku sugan oo ay sameeyeen daadadka roobabka xoogan ee halkaasii ka daay Suleyqa Siman Cabdi Raadi haye telefishinka City Muqdisho gudana daawadayaal waa inaga intaas warka habeen ee telefishinka City ee Muqdisho waxaan ahaa Umar Yusuf Maxamed soo saaray iyo soo jeediyay warkan kaamirada iyo dhanka farsamada saaxiibkay Cabdi Aziz Xasan Cabdi Rahman Cabdi Aziz Heykal ayaa ka qaabeynay intaan ku kulmi doono warkan kiisaxiga isma dhaafno